ومحي سببت الله رينا يحسردها كالوسان مغالدة لاسعانو دي حرنتو قبل كسول وايسي كعانتا ششي يهي كوچر تيسكور كينيد الدولة دي يبلشيدا محي ستهاي سببت مدحوينيه هوري سومالية محمد عبدالله فرماچو وقابك عنفقا يسكو دركالا وقاقهاد لي قد يدى لاسعانو حلي مدحوينها تلدى سومالية هاي حسن شيخ محمودنا وسيبلا نحلي اواجه هاي حسرد لقابو ريسول محي كي الاهدين بيش عالم كو ياسي كدن بيه ورالك بومبونين تايا بروبوغاندا دو بدن اي ورباهين تا سومالي دا قاركود باهينيان كسو دوادا حوغا آنو كي اللي دا قرطا قرشيسان إلو مليغي سومالي لان أفرتي عشو يقدم بيه وحاك السعودي مقالة دا لاس عانود مدارات دربشة دواتا وايديغا يان شعب كي قدودي ديلالك قرشيسان اي كدعا سول bulshada dareenkeeda cabireysa ay fursad weyn u arkaan cadawga Soomaaliland oo iskaashanaya inay uga faa'iideystaan qas iyo qalalaas lagu khalkhalgeliyo dalka waxa xasrad ka soo abuurantay Mareykanka oo ay buddigu yihiin qurbo joog taageer jirtay kooxdii xamar laga gaadkaday ee nabad iyo nolol xogaha aanu helay ayaa daah ka qaaday in saddex qodob saldhig u yihiin xasradaha Soomaaliland gudaheeda laga dhexwado daqdaqaaqii diblomaasiyadeed ee sanadkii ugu dambeeyay ka socday Mareykanka isla markaana la doonayay iskaashi caalami ah yeeshaan Soomaaliland iyo Mareykanku waxa uu hawaran ku taagan nabad iyo noloshii xamar ku jabtay balse garabkoodii USA ma joojin dagaalkii cunfiga iyo cadaawada lahaa ee Soomaaliland ka gala jireen Mareykanka hase yeeshee waa laga gaadkaaday isku day kasto ay sameeyeen safaaradda Soomaaliland ee USA iyo qurbo joogta reer Soomaaliland oo kaashanaya daneeyayaal reer Mareykan ah ayaa kaga gacan sareeyay markii ay suurta gali weyday in Washington iskaashigaasi lagu baajiyo waxay qorsheeyeen inay fowdo ka abuuraan gudaha Soomaaliland si Mareykanka loogu wargeliyo inaanay nabad ahayn Soomaaliland waxay dhaqdhaqaajiyeen madax dhaqameed waxayna qaarkood yimaadeen jigjiga iyagoo isugu keenay Saladin iyo kooxo kale oo diidana qadiyadda Soomaaliland waxayna maalgelin ku sameeyeen dhibaatada hadda jirta oo ahayd in dilal qorsheysan laga geysto laascaanood kadibna la kiciyo bulshada iyadoo loo sheegay inay Soomaaliland laynayso qodobka labaad ee xoojiyay soo nadeejiyay dhagartani waa qorshe ka bilaabmay Djibouti oo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelo ku doonayay inuu meesha kaga saaro siyaasadda Geeska Afrika oo iska kaashadeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynihii laga adkaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadaas oo geed ku xidhay madaxweynaha Geelo oo isku arkay inuu yahay odayga Soomaalida Geeska kulankii ugu dambeeyay madaxweynaha Geelo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Biixi Yeeshaan ayay xogoosa sheegeen in la isku afkartay in la iska kaashado go'aan gaadhida arrimaha Soomaalida meelna loogu soo wada jeesto siyaasadda Geeska Afrika qadiyadan ayay kooxdii nabad iyo nolol oo qudareynaysa inay Soomaaliya ku soo noqdaan u aragtay mid meesha lagaga saarayo siyaasadeedii iskaashiga Itoobiya iyo Eritrea ku dhisnayd waana sababta labaad ee ay kaalinta ugu yeelatay in hadhaaga kooxdaasi khatar u arkayeen kulanka waxa cadayn u ah qoraal Twitter-ka ku baahiyay Faarax Macalin oo ahaa xildhibaan hore u dhashay Kenya kana mid ah la taliyayaashii Farmaajo oo rabshadaha laascaanood ku xuriiriyay kulankii Djibouti ay ku yeesheen saddexda madaxweyne ee Soomaaliland Djibouti iyo Soomaaliya qoraalkiisa ayaa u dhignay in dhibaatada laascaanood kulankaasi laga soo abaabulay sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraal u muuqday isku dir isla markaana uu ku sheegay in Soomaaliland dad kulaynayso laascaanood ku baahiyay bartiisa Facebook-ga halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu si odaytinimo iyo lixla jeclo ka muuqato uga hadlay qadiyada kuna baaqay in xaaladda la dejiyo oo nabadda la ilaaliyo Puntland oo iyaduna cadaw aragta hadhaagii kooxda nabad iyo nolol ayaa u muuqatay mid qadiyada laascaanood uga faa'iideysanaysa danaheeda iyadoo istuustay in dhagarta kooxdaasi suurtagal ka dhigi karto in Puntland gacanta ku dhigto laascaanood danaha labadan oo iskalay ayaa iyaduna qayb ka ah xasaradaha taagan kooxda nabad iyo nolol xataa waqtigii ay ka talinaysay Soomaaliya waxay ahayd mid aaminsanayd in la laayo dadka u shaqeeya Soomaaliland ee ka soo jeeda Sool Sanaagbar iyo Buuhoodle waxaana cadayn ku filan hadalka ka soo yeeray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee Farmaajo Jaceylka loogu yeeriyay Garoowe Dhooba Daarood dadka dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadirifka go'aanka ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay kow xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan iyaguna ka bixiyay qadiyada laascaanood xildhibaano ka mid ah hadhaagii kooxdaasi waxay ku baaqeen in Soomaaliland lala dagaalamo halka xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan maareeyay ka digeen gacanta shisheeye ee ku jirta laascaanood inuu hirgalo qorshaha dhagaraysan ee cadawga Soomaaliland soo maleegeen waxa qayb ka qaadatay dadkii ku nafwaayay isku dhacii ciidamada amaanka iyo bulshada mudaharaadaysay oo looga sii faa'iideystay hurinta dabka
بيش عالم كسيدة مرايكن كيو انجريسكا او مغدين حسردهان سيد دولة سعودين اياكو باقين حالة دلدتشيو نبادان الليلاليو اسكاشيغ الله فيلا يوين اياشان سومالي لان يو مرايكن كا شدالك سومالي لان لغا سوصار ايو هران تساند كعصوب يو ديوان قليل تقود بحي اياشا او لرشين ايين سيوين سو لوكا قيم قادة تو وحي سومالي لان كو هاجين عذاود وين واني فيلينينين marka laga yimaado dhacdooyinka dhacay waxa jirtay in dhaqaale badan lagu bixinayo propagandooyinka lagu baahinayo baraha bulshada gaar ahaan Facebook iyadoo la adeegsanayo qaar ka mid ah wariyasha Soomaalida ee baraha bulshada wax ku baahiyo iyo dadka caanka ah kuwaas oo loo soo dhiibay warar been abuur badnaa oo ay ka mid ahaayeen dhimasho tiro badan oo aan jirin mas'uuliyiin ay sheegayeen in ay xilal ka hayeen Soomaaliland oo is-xasilay oo been ahayd iyo xaaladda laascaanoodu ay buunbuurin xaqiiqada ka fog ku sameeyeen adeegsiga warbaahinta ayay kooxda dhagarta wadaa warkiyeen inay soo hurin karto xaaladda jirta ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil هاو الفضايد يهاجة مالية ديت